xukuumadda soomaalilan <imitation> ayaa xurriyaddiisii u soo celisay wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga oo dhawrkii bilowdee u dembeeyey ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada hargeysa cabdilaahi abbokor cismaan <imitation> ayaa ku eedaysnaa eede u u soo jeediyey xubno ay ka wada tirsanaan jireen golaha wasiirada siidaynta cabdilaahi abbokor cismaan ayaa ka dambaysay baa layidhi kadib markii waa waan badan u ka galay guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi si kastaba ha ahaatee cabdilaahi abokor cismaan wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga somalilan ayaa la filayaa inuu maalimaha soo socda warbaahinta la hadlo si uu uga warbixiya amuurta la ku saabsan xargiisa betrikosaar maxamuud star t v hargeysa